سياسياد محمد حاجي او كمغا عديراد ولي ايا شير جرايد او قبتي كغه اللي دعضادي فاشو حمدي كدعضاي مالين تيشاليا هاي قولها وكيلة دا سومالي لان وحانا هذا لدي سي كمدها وحي شالي طول اهن حالا ايا شالي كدعي قولها برنامك سومالي لان خون اهان هامها وريجين تودا شعبهانية دولة دادان بولن دي دنيانو قولو عمال وريجيو ادقار اللي قوريجيو لكن وحي برنامك كدعي شالي waxay ahayd arin fool-xun gudoomiyaha baarlamaanka waxa weeyaan anshax mariyaha xildhibaanada xeerowsaadkooda ay ku dagaalama maana filin in shir gudoonku islaayo in baasha laftigiisa uu golaha kala saarana ma ahayn laakiin gudoomiyaha baarlamaanku sidaani buu noqday sidaani ciyaarta wuxuu kaga tagay casaan markuu daninkii ciyaarta ka soo horjeeday oo hir ku dhuftay tana waxay la mid tahay uun cabdiraxmaan cirro oo gudoomiyaha shir gudoonkiisii feeray taasina waxa weeyaan cabdiraxmaan cirro inuu noqday sidaani garoonkii wuxuu kaga baxayaa xasan kaas uga qaatay taageerayaashii birigii siidaani taageeray inaan baa focus ka soo tuurtay ina buubaana wuxuu noqday inantii focus ka soo tuurtay ee faransiiska ee siidaani jeclayd ha jeclaanin xalay markaad hadlayseen baarlamankiinoo dhan waxa idin ummadda ka raali gelisaan waxyaalaha foosh xun leh ka dhacay meesha aad baan ugu xumahay gudoomiyintu iskala bixiyey inuu feer ku dhuftay shir gudoonkiisii af un baana laga wada hadlayay awood baad u lahay shirka inaad xidho wixii ka soo baxa shirkaasi anagu maanaan aqoonsanayn haduu xitaa baasha fadhiisiyo dadkiisa oo uu yidhaahdo intiina kulmiyaha fadhiga codeeya annagu aqoonsi umaanan helayn fadhigaasi fadhiga gudoomiye xireebay noqon lahaa waa arrin aada fool xun sidii siidaani garoonka ka baxay ayaan jeclaan aan adiga toban sane jirta dib lagu arkin ood kaga baxda meesha xil madaxweynaadu sharaxan tahay dulqaadkaaguna intaa ka batay ahay haamaha la wareejiyana ilaa imikada ma taageersanin mana jeclaysanayno cabdiraxmaan cirro xisbiga wadani shalay toole markaad golaha baarlamaanka geynaysa xeerkan waa lagu codeeyey waxaan se habaar ku ognahay oonu inkaar ku ognahay ragga tobanka sano quudanaya uun kolba mooshu quudanaya aad baan ugu xumaa xildhibaankaga xasan cawaale sameysta uu la macaansaday sidii haweenku madaxa luleeyeyba haa waxaan leeyahay haddaba kii qaatay lacagta ka soo bixiyey habaar baanu ku ognahay waa cabdirasaaq axmed ayaa lalka case bulsha t v gabiley